Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi al-amajid al-akhyar. Wa ala at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. Ibadallah. Wa haynu xusuusinayna halkan duruusti ay salaf ku qaadan jireen ay xusuusin jireen qaar kamida. Waa duruusta la xidhiidha aakhiro iyo u diyaar garowgeeda, si qofka qalbigiisu aan u qallalin humuumta iyo adduunyada fikirkeeda faraha badanina aanu qofka u qaadanin. Qofba qofka uu ka xusuus badan yahay aakhiro, qalbigiisu waa ka qoyan yahay, rajadiisu way ka fiican tahay, diyaar garowgiisu iyo cibaadadiisuna way ka badan tahay. Qofku hadduu aakhiraba xusuusan waayo, qorshahana aanay ugu jirinna, waa halaagsamay adduun iyo aakhiraba. Waxaynu arrintan isu xusuusinaynaa aragtida ay dadku ka qabaan iyo ta islaamku waa kala duwan yihiin. Dadku aragtida ay ka qabaan weliba muslimiinta in badan oo ka midii, haddii qofka la yidhaahdo dardaarankaaga adigoo nool qor, wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay maxaad geeridayda ka dadajisanaysa, miyaan adiga naxayn oo qofi jecel aanan ahayn, ma firaashkii geeridaan ku suganah, waa maxay dardaarankan qor ah? Nin baa maalin wuxuu noo keenay waraaqo badan oo ammaanooyin ku qoran yihiin, war ma dardaarmay baanu? Muxuu dardaarmaa buu yidhi, sidii uu kolba u lahaa bal markaan yaa dardaaran hebelow. Wuxuu yidhaahdaa buu yidhi, bal ii yarkaadii horta ha soo dhowaate, ii yarkaadii ha soo dhowaate, siduu u lahaa buu ka shubay buu yidhi. Marka waxaasoo waraaqa ah wuu noo kala sheegi kari waayey buu, bal bahasha haygu dadajinina horta ha soo yar dhowaatada siduu u lahaa ayaa uu ka socday. Marka arrintaas waa arrin qalada weeye. Waxaynu ogsoonnahay geeridu qofka inay si kadisa ugu iman karayso daruuri, iyo mar walba aanay ahayn dadku inay bukoodaan, in badan oo bukoon ama wadnuhu istaagaya ama gaari la qallimayo, sidaa daraaddeed bay tahay qofku inuu iska diyaar garoobo. Falaa yastaiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Marka la helo buu lahaydhi dadka dardaaran ma kari karaan inuu qofku dardaarmo, reerkiisiina laguma celinayo. Wax fara badan baa waxaynu arkaynaa xuquuq dayacantay, xaq Ilaahay uu lahaa iyo mid ummaddu ay lahaydba dardaaran la'aanta daraaddeed. Xuquuqdaasoo deymuhu ay ka mid yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka abi hureyra uu warinaya saxiixa ah, waxa uu ku yidhi qofka muuminkaa naftiisu way daldalan tahay jeer oo dayntiisa laga bixiyo. Oo qofkii intii uu noolaa haddii aanu dayntii iska bixin markuu dhintay, waxa uu muhiimsana loo qabanayo waa in daynta laga bixiyo. Waxa uu muhiimsan waxaynu haysanaa axan iyo fide iyo xoolo la cuno la budliyo, uma muhiimsana taasi mashruucna maba aho, nebigu ma samaynine. Waxa uu muhiimsani waxa weeyaan in daynta laga bixiyo, xataa meherkii dumarku uu ku lahaa. Waxaan qur-aanka kariimka ayuna barayaa inay ambiyadu iyo saalixiintu u dardaarmi jireen caruurtooda, ehelkooda, ummadooda, weliba waxay u dardaarmayaan wuxuu ahaa waxa ugu muhiimsan oo diin. Ilaahay baa ka warramay dardaarankii Ibraahim, nebi Ibraahim iyo nebi Yacquub calayhim assalaam. Waman yarqabu can millati Ibraahima ila man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi lakhirati lamin asaalixiin id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin wawassa biha ibraahimu baniihi wa yacquub. Diinta aayaadku ay soo sheegeen nebi Ibraahim, nebi Yacquub, innamadiisii buu dardaarmayaa, ina allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Diintaasuu ilaahay idiin doortay, diintaasaa sharaf ku leedihin, diintaasaa dad kaga sarraysaan weeye, doorashadu macnahaasay sheegaysa. Marka islaamnimada ku adkaado, ha dhiman inay idinku islaamo mooyaan. Dardaaranku saddex qaybood buu qaybsamaa: dardaaran waajiba, mid sunnaa, iyo mid xaaraama. Dardaaranka waajibka ahi waxa weeye xuq inaad dardaaranta xuquuqda lagu leeyahay, sekadii, nadarkii aad gashay, soomkii, xajkii, war waxaa layguma lahaa iga bixiya. Deynta ay kugu leeyihiin khalqigu iyo xuquuqda ku saaran iyo xoolaha aad haysa iyo dadka, xataa sharaftooda aad meel kaga dhacday inaad tidhaa cafi sii weydiiya dadkaana waxoodii siiya.
dardaarankaas waa ka waajibka ah oo aana la dhimanin ille waa nacastimo weyne. Cabdillaah ibnu cumar wuxuu leeyahy nabiga waxaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh qofka muslimka ah wuxuu dardaarma hadduu hayo laba habeen yuu seexanin jeer uu dardaaranka qoro. Intaa intii aan ka maqlay xadiidkaa kadib mar walba dardaarankaygu wuu qornaan jiray buu leeyay ibnu cumar, lamaan sugin caafimaad u xiga noqda iyo waqti toone halkaasaan dhigi jiray isagoo si fiican loo akhriyi karayo. Dardaaranka sunnaha waxa weeye qofka xoola iska haysta waa inuu wixii uu markaa ka bixinayo mooye wixii kale ee uu doonayo inuu tabaruc samaysto waa inuu sheegaa oo uu dhaha waxaa yaa waxaa yaa waxaas waa sadaqa jaariya ebel baan siiyey saasaan ugu talagalay qoraa. Intii lagu qabsan lahaa hadhow dadka waynu aragno way kala damac badayn, awlaadda laga tegay qaarkoodba awqaafta masaajidka iska qabsada, qaarkoodba dafiraya wixii uu waalidku bixiyey ee macruufka ah, xataa binada ahabay leeyihiin yaad sheegaysaa dee ma bixinin odaygu ya xoolihiisiiba aan la dhexlayo way ku murmaano way isku qabsadaa. Dardaarankaasina waa sunne waxaase uu leeyahy laba shardi. Tabarucaadka qofku tadaaruga uu ku samaynayuu ka daba tegayuu gaadhayu labada shardi mide waxa weeye xoolihiisa saddex meelood oo meel ka mida wax ka badan inaanu dardaarmin, meel thuluth unbuu dardaarmi karaa, saddex meelood oo meel baa uu bixin karaa. Sharcigu labada kale wuxuu dhigay dhexlayaasha oo dabcan isaga iyo xoolihiisaba dee way eeganay hadday isagii waayeen adduunkiisii waa inay dhexlaan. Sacad markuu sii dhimanayo wuxuu yidhi xoolahayga ma wada bixiyaa maya buu nabigu yidhi, markii dambe wuxuu ka ogolaaday saddex meelood oo meel isagoo weliba leh athuluthu wa thuluthu kafiir, thuluthkaa laftiisaa badan in rubuc loo celiyaa wanaagsan baa laga fahmayaa buu leeyahy ibnu cabaas. Shardiga labaad uu leeyahy waxa weeye dardaarankaasi qofku marka uu dardaarmayo qof dhaxalka wax kule inaanu dardaarmin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith, war cid walba ilahay dhaxalkeedii wuu siiyee dardaaranka ma laha dardaaran qofka dhaxalka wax kuleh, labadaydaba looma baahna, xaggana waxbaan ku qaatay xaggana waxbaan ku qaatay ma la doonayo. Waxaa la doonayaa adduunku guryo badan iyo dad badan inuu gaadho, kay laa yakuuna dulatan bayna alagniyaai minkum, dabaqad quran waanu dhex wareegina baahaa kan haddii la siiyey dhaxal ku kalaa la siinaya dardaaranka. Waxaynu aragnaa dadka qaarkood dhaxlayaasha markay isyaro afgaran waayaan ama aan idhaahne waa qaybta saddexaad weeye dardaaranka xaraamta ah, waa wixii sharciga khilaafsan. Mathalan qofkii waxa uu leeyahay qof weyn inaan ahay mudakara si loo ogaado aada iigu baroorta, baroorta iga tiriyo dumar soo kireeya buu leeyahay, dardaaran xaaraana weeye. Ama wuxuu leeyahay kuwa waanu colownay hebel iyo hebel, waa qaraabadiisii ha la hadlina, ama dadka muslimiinta ah buu leeyahay isku diraya nabarkaa aan haddaan caawa dhinto waxaan u dhimanayaa nabarku hebel igu dhuftay mana ogaba, allahu aclam, ummaddii buu iska horgeynaya. Ama wuxuu leeyahay ooridaa iyadaa waan furay manuu furinba, ama imikuuba furayaaba. Waxaasoo dhami waxaa la yidhaahdaa aljanafu filwasiya, waa eexasho iyo xadgudub dardaaranka dhexdiisa ah, dembiyada waaweyn baanu ku jiraa. Ilaahay baana wuxuu tilmay qofka si taasoo kale soo maqla inaanu dadka soo gaadhsiinba. Dardaaranka noocaasi xadgudubka ah dadka in la soo gaadhsiiyaba maaha, ilaa waa dawshadii iyo dad isku dirnime. Suuratu lbaqara ilaahay baa wuxuu yihi faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma calayh, qofku haddii uu mid dardaarmaya dembi ka soo maqlo oo uu wax wanaajiyo wixii wanaagsanaa buu sheegay wixii xumaa uu sheegayna wuu ka qariyey, ummaddii buu ka qariyey, dardaaran buu qariyey, lama odhanayo wanaag buu sameeyey, dembi ma saarna qofka, kii kalena dulmi buu kala cararay. Dardaaranku faa'iidooyin badan buu leeyahay oo uu ka mid yahay qofku inuu ajri ku helo ilaa ilaahay buu adeecayaa, oo nusuustii baa tilmaamaysa qur-aan iyo xadiidba dardaaranka. Waman yudic illaaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan cadiima, ummadda waxyaabo badan uu dardaarmi karaabay ka mid tahay talo wanaagsan, nasiixo fiican, diinta uu ku abaabulo, had iyo jeerna wasiya waxaa la yidhaahdaa kelmadda ugu dambaysa qofka laga gunto. Taa macnaheeduna waxa weeye in aada loo xusuusanayo, dadkii isaga u hanweynaa ilaawi maayaan, ayeyday baa i dardaaranta, aabbahay baa i dardaarmay, awowgay baa i dardaarmay, inuu qofku yidhaha baa laga yaabaa, ama sheekhayga ama saaxiibkay. Markaa qofku ajri buu ka helayaa wixii wanaagsanaa ee ummadda uga tegay inta lasii wado.
وحفايدة صدح هذا براء ذمتي من المخالفات الشرعية والحقوق المالية وحي الله قبصان الهاي وسكر ريوي وحفايدة أفراد يتهي مران كيدت كدح دعلها يا أسرار كي يدمكي إنو يسكت شوشيو حتى وحي أوقي هاي وقريو ولا هذا وحاها بالله ما قبصد وحاسي السلام وهين يسكو كرا عيدتك إنو كالساره سلفنا الصالح وحي الله هاي هبابا يدردارا كأو قرآن وقفكو هديو دورين وراجعو هيل كريو وعينو كسو قادن دورنا سلف كي وناكسنا مركا أي إهل كود أصحاب تود أرضي دود أمد دود ودردار ميان كلمة ده هو دي وناك سنائيو ماشي كوچه هاي سنائين نقا وح لغايا باقفكو إن حنون كان يريون وريبايو أما وح يرسوكو الدنيا هاي وريبايو لكن هنكو دو سيدو اووينا ايه موجد دي كهاد لي چرين برسي اينو فهمنا حوغا بينو كسو قادن دونا دور حكمة دو دو كم يدا حكمة دي سلف كي حقا وصية دي دردارن نين باوي يمي أبو الدرداء مركاسا وحوري أوسني أبو الدرداء أصحابي قالي هاوي بل هذا درداراني شيك وحاول كوير اذكر الله في سر يذكرك اذكر الله في سراء يذكرك في الضراء واذا ذكرت الموت واذا ذكرت الموتى فاجعل نفسك كاحدهم واذا اشرفت نفسك على شيء من الدنيا فانظر الى ما يصير اليه waxaan ku sheegi lahaa buu maalinta ladanta ilaahay xusuus dardaarankaygu waxa weey maalinta ladanta qof yahow ilaahay xusuus maalinta dibantay buu ilaahayna ku xusuusan dadkii dhintay ee aad taqaanay kolkaad xusuusato mid iyaga kamid ah uu iska soo qaad macna halkaad uga barooran lahay ama aad u warwari lahay waxaad ka soo qaadaa inaad iyagii oo kale maanta tahay taadaad marka aad isku xusuusan doontaa iyo diyaar garowgeed waxaan ku dardaarmayaa naftaadu markay adduunyada wax eegto manfaceeda iyo maalkeeda iyo mansabkeeda iyo waxyaabaha markaad sidaa isha ula raacdo waxaad eegtaa wax walood eegaysood u hanweyntayba wuxuu ku dambeeyo cunnada dharka dhooniga maalka bal hadda mid walood nafta raacisood saa u sii eegaysaaba wuxuu ku dambeeyee cunnada aad aada u jeceshahay xamaamkay ku dambeynaysa dharka aad aada u jeceshahay hun buu ku dambeynaya kursiga ninka madaxda ah ee aad meeshiisa u hanweyntay maxbuus buu ku dambeynaya bal hadda waxaad eegtaa wax waliba baasha adduunyada halku dambeeyay markaasad ka hadhay sufyaan baa isagana la weydiiyey waxa lay bal dardaaranka ama markuu dardaarmayaba wuxuu yidhi ixdar sakhat illahi ixdar sakhat allahi fi thalath waxaan kuu sheegi lahaa cadhada ilaahay saddex dhexdhacda iska ilaali ixdar an tuqasira fima amarak addagaysiibu ku leeyay waxaad iska ilaalisaa wuxuu ilaahay ku amray inaad ku xadgudubto inaad ku gaboodo fashood la iman weydo cadhada ilaahay baad helaysaa kugu dhacaysa waxdar an yaraaka wa anta laa tardaa bima qasama lak iska ilaali ilaahay yuu ku arkin adigoo ka raalli adigoon ka raalli ahayn wuxuu ku siiyey waxyaa badan buu ilaahay na siiyey markaa ilaahay yuu ku arkin wuu kuu cadhoonayaa wuxuu kuu qorsheeyey kuu qaybiyey adoon raalli ku ahayn midda saddexaad aan kuu sheegi lahaa waxa weeye wa an tadluba shay'an min addunya falaa tajiduhu an tasqada calaa rabbik waxa dunyada ka mida intood daydaydood weydo ilaahay ha u cadhoon ama ha iska daba ridin ilaahay baad ilan la murmaysaa ood leedahay maxaad kaniisiin weyda u igu habboonaay anigu sidaa weeye buu dardaarankay saddexdaa cadho ama saddexdaa arrimooda cadho alla keenta iska ilaali misar imaamkii la odhan jiray inankiisii kadaam la odhan jiray buu dardaarmayaa waxa uu leeyahy innii manaxtuka yaa kadaamu nasiixati fasmac maqaala abin calayka shafiiqi fa ama almizaaxata waalmiraa'a fadachuma khuluqaani laa ardaahuma lisadiiqi innii balawtuhuma falam axmadhuma limujaawirin jaaran walaa lirafiiqi waaljahlu yuzri bilfata fii qawmihi وعروقه في الناس أي عروق كما يقاسوين كيسي وطرين أو دردار ما يأمر كي نصورو رنو صد حرموت بود ديدي ومدينة لابنا أمد إيسا سيچين يان مدينة أدونك إلهي أمد با أي سيچين دونت صد حرموت ونكسنين هبادين نبورو حلالا كفتنك إيا مرنك
labada shaqadayno ah aynu aad u badsano. Haddaad kaftan uun waxaaga u badiso ama muranka dadka aad la murmaysaa u bato, way idin isku nici buuli. Saaxiibada iyo rafiiqa iyo ehelka waa la isku nacaa, ixtiraamkuna wuu ka lumaa dadka. Kaftanku inta milixda raashinkoo kale inuu noqdo weeye marmarka qaarkood, si nafta loo yaro farxad geliyo ama loo tanshiidiyo, laakiin inuu yaraado weeye. Dadka had iyo jeer dicaayadda iyo kaftanka iyo muranku dhexdooda ku badanyina waa isnacaan, xiqdi bay isu qaadaan. Ta kale ilaahay iyo ummaddaba kaa fogeyn kartaa waxa weeye bul waxaa la yidhaha jahliga, aljahlu bilfata fii qawmi yuzri lfata fii qawmi. Had iyo jeer ummaddiisa qofku miisaanku dhexdooda ku leeyahay wuu lumiyaa jahligu. Jahligu qiimadaadu yareeyaae aabbaad misaal yeelatida aqoon yeela bu. Ibraahim ibn Adham, ninkii cibaadada caanka ku ahaa, waxa uu leeyahay kullu malikin laa yakuunu caadilan fahuwa wallusu sawaa. Ninku hadduu mas-uul yahay oo daalin yahay oonu cadaalad lahayn, isagiiyo tuugu waa isku qolo, waa tuug weynuun. Wa kullu caalimin laa yakuunu taqiyan fahuwa wadhiibu sawaa. Caalim taqwa laga waayey ayaguna waa isku mid, iyagan xoolaha cunaa, laysta dadkii unbuu diinku cunaya. Wa kullu man dhalla ligayri illaahi fahuwa walkalbu sawaa. Qofka isu dulleeya cid aan ilaahay ahayn isagii aygu waa isku qolo. Siyaru aclaami nubalaa buu imaamka dahabi kusoo naqilaya. Abu Dardaa buu mar kale u yimi, nin baa u yimi cafwana aan idhaahda Daawud Taa'i. Ninkaasi waxa uu leeyahay bal hadda ii dardaaran, Daawudow ii dardaaran. Waxa uu ihi ittaqi illaaha wabirra waalidayk, waxaan ku dardaarmi lahaa ilaahay ka cabso. Labadaad ka soo jeedee waalidna wanaaji. Wayxaka sumi dunyaa wajcal fidraka almowt, adduunyadana ka soon baan ku odhan lahaa xusuusta malagana ku afru. Wajtanib innaasa gayra taarikin lijamaacatu gayra taarikin lijamaacati, dadkana iska daah, jamacoodun la tuko, yaydaan isku xiiqine, anugu inahaasaan kugu soo ururin laagu. Mar kale waxa uu leeyahay Daawud, kafaa bilyaqiini zuhdan wa kafaa bilcilmi cibaadatan wa kafaa bilcibaadati shuqlan. Waxaa qofka yaqiin ugu filan inuu zaahid noqdo adduunyada, ka zaahid noqdo isagoo ku dhex jiro ka shaqaysanayaba waxay tahay inuu garanayo. Qofku inuu cilmi le inuu cilmiga baranayana cibaado way ugu filantay. Oo qaybaha cilmigu, cilmigu wuxuu ku jiraa qaybaha cibaadada. Intaad cilmi baranaysa ama cilmi baraysa, laazilta fi cibaada, cibaadaad ku jirtaa. Wa kafaa bilcibaadati shuqlan, inaad cibaadaysanaysaana waxaad ku mashquusho way kugu filantay. Waxaad waqtigaaga ku qaadato waxa ugu qiimo badan inaad Alla caabudayso subxaanahu watacaala. Yunus ibn Ubaydna waxa uu leeyahay saddex iga gunta, thalaathatun ixfaduhunna canni, waan dardaarmayaa. Laa yadkulu axadukum calaa sulطaani yaqra'u calayhi alqur'aan, walaa yakhluwanna axadukum imra'atan yaqra'u calayha alqur'aan, walaa yumakkin axadukum samcahu min asxaabi lahwaa. Saddex arrimood ayaan idinka digi lahaa buu. Qofku inuu qof mas-uulaan xiisa qur'aanka ku dul akhriyo, ilaa isagii qur'aankiibay ahaana ugu sumane. Inuu gabadh meel gooniya la galuudhaa qur'aankan baraya, qur'aankiiyo isagiibay ahaana ku iman karta. Iyo qofku dhagihiisa inuu u dhigo asxaab alahwaa, dadka waxa hogaaminaya hawadooda unuu yahay. Dadka diin iyo iimaan iyo alla midna aan hadal haynine, hungurigoodi iyo hamadoodi iyo hawadoodu ay hogaamiso, ee diinta ka durugsan dhegtaha siinin, ilaan ama way kugu heesi ama hadal xun bay kugu akhriyo qalbigaa mirdhaya. Anigu saasaan leeyahay. Alxakiim Atirmidi waxa isaguna leeyahay salaaxu khamsatin fi khamsa, macnaha namuudaj waa tusaale aynu ka qaadana min wasaaya salaf, dadkii waa wanaagsanaa dardaarankoodu xag u jahaysnaa. Salaaxu khamsatin fi khamsa, shan wanaagoodu shan buu ku jiraa imaamkaas. Salaaxu sabiyi fi lmakt, maktabku meelaha ay wax ku baraan bay odhan jireen. Caruurta yaryar wanaagooda wuxuu ku jiraa meesha wax ku baranaya maskaxdiisa lagu kobcinayo. Ilaa hadduu bannaanka cararo waxa uu la kulmi doonaa dad waaloo wareeriyo tarbiyadda ka xumeeya.
وصلاح الغني في العلم قف كم مالك له وناقص وحو كجرا انه معرفه لي انه اقول لي دينيت هدو قفكو ادون هلا اما اود هلو دين انا وحبا كا اقون كبير بو كدنبيا يا ظلمي وصلاح وصلاح الكهل في المسجد قفكو قال هدو سو غاره هير كا غدمدودها مسجد كو وناقيس يهايب غدمدوبه مسجد لغا واي ما ترسنا امده دخليده بو لين وصلاح المراه في البيت كبر وناقيدنا وا غريغا كبر غريغي لغا واي ما وناكسن مروه ماشي لغا اوغا ويدارتينا ما فعنا وصلاح المؤذي في السجن قفك امضر دبا حبس قفك امضر دب لوغا اه امضر دبا صلاحي سي وناقيسنا وحبس قبل سي امضر دبكي سوغلا جوكسدا اسغنا او هاغاو waxaynu arkayna marka halkaas 10 kan ama xiisadan ama dariskan inuu kamid aha duruusta ugu qiimaha badan nolosha dadka saalixiinta ah ee dadkooda ehelkooda umadooda ay siin jireen inagana maqan aakhireen xusuusin karta qalbigeena dabcin karta nolosheena wax ka bedeli karta ilaahay baan ka baryayno sawaabkayna waafajiyo allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun واجعلنا للمتقين إماما اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين وانصر المجاهدين في سبيلك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك واتبع سبيلك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.